مرو ميغريفان كلا نحمر السابتي في دوينها كلا قد سنة كلغن ديق مدى عيلة فينا قلبات كقبل كسناك وانا كري وريسين ان سيدا يوارك هم برا سابق عزوب ايه لو سبدلي قبل كان باحدة بلاران استناك ايا وحي تشوي فرحدات كسردوين برا سابق عزوب مدحوين بيحي اسو مقعابي قبل كان استناك وحانا يغو كدران علنا يمقعابستا برا سابق عزوب قبل كان استناك محمد احمد تيمري ارق تدو دو اولينا سيدا تن برا سابق عزوب ايه قبل كان لو سبدلي aad iyo aad noqon u soo dhoweyneyna gobolkuna uu u baahan yahay isbeddel waxaan aad u hambalyeynayaa bara saabka cusub ee gobolka uu soo magacaabay isbeddelka xukuumadu ay wadana way isbarbar taageynaa aad baan u soo dhoweyneyna bara saabka cusub ee Sanaag gobolka Sanaag loo soo magacaabay aad iyo aad baan u soo dhoweyneyna madaxweynaan waxaan leenahay 100% baad ku mahadsan tahay bara saabka cusub wadna waa ku eegaynaa bara aan ku soo dhoweyneyna waxaad qabataana toonka iman doonaan waan soo dhaweynaynaa si mug iyo misaan leh baanu haddaan degmada ceelafaynahay dhammaan la shaqaynayna bara saabka cusub iyo dowladda waanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawow bara saab noqo kii lagu dego ee nabadda noo raadiya noo saleeya noqo baanu ku leenahay bara saabka cusub ee naloo soo bedelay waan soo dhaweynaynaa waayo qofka waxba lagama sheegi karo haddaan shar iyo khayrta midna aanad ka arag laakiin ilow khayr ka dhig baanu leenahay odaygiitigan waa sagootiyeena oday waxba hadir mar haddii la bedelo ka sheegi ma waa astiiq maxamed araan muuqaal baahiya caalamiga sab tv ceel afweyn